dowladnimada soomaaliya way isu yimaadaan, maxay qaadaan soomaaliya toos soo dhabatana way ooyaan shirarkooda waxaan saraysaa war wallahi waa kan ilaahay soo hadeeyey. Cabaar markay ooyaan bay isdooranayaan oo qolo fanaaniini gabaydo oo heesa la tiriyo oo calan la wado oo caynka la sameeyo ayaa dowlad la doortaa. Dowladda marka hore la dooranayo reer waliba wuxuu isleeyay dee ama madaxweynahaad heli ama ra-iisul wasaarehaad heli ama kambaad heli, dee qolo maa soo baxaysa. Qolo markay soo baxdo inta dambe waxay dhahaan waryaadhe nimankii reer hebelba meesha qabsadee yay nagu dowladoobin haddaba cagahaya afartiisa sane caguun baa lahayaa ilan reer hebel baa laga ilaalinaya magaca iyo maamulka iyo maamuuske afar sano markaynu halkiiun taagannahay ayuunbaa haddana heesihii dib loo qaadaa soomaaliyay toos waa kii shirkii labaatanaad baynu ore ma ummad labaatan goor shirtaad aragtay waan dowlad u dhalanayni kayf yumkin. Idan maaha masaladu miyaynan shirayn, maaha miyaynan dowlad samaynayn, maaha waxa masaladu waxa weeyaan cultural revolution baynu u baahannahay. Waxaynu u baahannahay dhaqan bedel, waa layna dhaqan bedelay. Ummad suldaankeedu qayyelayo, madaxweynaheedu qala yeelayo, maamuuskeedu qayyelayo, wada mukhadara. Ummad qof waliba wuxuu soo gaadho u xadayo, ummad qof waliba wax kasta u qaadanayo inteeda badani. Dee ma jirto waxaan siiriyadana dowladdii hala dhaqaaqayga waxa lagu odhanaya maxaa dowladda uga qayb gali wadawadada maxay ka idinku ahlo taqwaysan haddii madaxweyne laga dhigo waxba isbedeli maayaan. Way dowladnimadu waa ummad ee nin maaha, qof iyo laba iyo saddex maaha, waa ummad fikrad rumaysatay oo wax qaadatay oo ku socota. Haddaan taasi jirin qof iyo laba iyo saddex iyo kugu daacadsan haddii la geeyo huwa huwa intii kala cagaahaysa muxuu samaynayaa? Nin reer hebel unbuu noqonayaa sumaddaasu yeelanaya markuu meesha tagee. Reer hebeladii kalena waxay leeyihin cagaa haydayu kugu dowladoobini. Marka ayuhal axiba waxay leeyihin waxaan u baahannahay dacfi lwacyi alcaam baa jira. Aqoon-yahanku waa qofka bedela bay yidhaahdaan, waa sunaacu ra'yi, waa dadka bedela. Waddanka soomaaliya gobollada gobol kasta ama dowlad goboleedyada ama dowladaha madax banaanida sheegtay marka la isku daro meel kasta barjadka dowladda barjadkii qaadka ku cunaan baa ka badan. Somaliland mathalan barjadka dowladda waa 300 million buu ahaa meelahaasu marayay. Ethoobiya qaadka qura ay ka iibsadaana 564 million bay iibsadaan qiyaas adigu. Ummad mukhadarka ee cuntaa uu ka badan yahay maxay barjadka dhan ee dowladdu leeday. Marka la isku daro ma inagoo qura may xataa caalam islaami waa la mid dunida carbeed oo dhan marka la isku daro wasaaradaha tacliinta iyo wasaaradaha maxay sixada wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda tacliinta oo dhan marka la isku daro wasaaradda sigaar cabiska ka lacag badan bal qiyaas adigu caalam islaam oo dhan marka la isku daro sigaarka iibsadaa baa wuxuu ka badan yahay wasaaradu sixa iyo wasaaradu tacliin maxaa ku baxa waa carab oo dhan marka isku darto bil balaayiin baa sigaar lagu cabaa. Idan isbedelka aynu rabnaa daara maaha, isbedelka aynu doonayna ama mutacallimka aynu rabno ama scholarka aynu doonayna inuu waddankii tago intellectualka rabnaa maaha intellectual daar noo dhisa ama dhaqaalo sameeya kaas maaha asalka. Waxaa asalka intellectual bini aadamka wax ka bedeli kara, waxaana bini aadamka wax ka bedeli kara qof isagu bedelmay, qof isagu aqoon-yahan noqday, qof isagu muthaqaf noqday. Tahdiyadkeena daakhiliga waa kuwa waa xadkaas.